مناسبات لوغو تلقلي حسكا دالن يرادا SYL يغو أها دالن يرادي أسو هالقمي إن سوماليا أي نقطة ودن حرعة أيا لغو قبتي مغالدا هلسينكي وحانا حفلة داني سو أغاسمي أوركا دالن يرادا كانفا حفلة داسي وحاسدو كلكا قيب قلي حلبانا سوماليات أو يغو مرتئو أها ودن كفيلان وحانا كميدها حلبانا داسي سعدية شيغو إيو سعديو عريس عيسى أو مالمهان يغو كسونا ودن كفيلان إسلامر كان أي أسور تقشي إنه كقيب قلان شن إيوتوان كمي مالين تحسكا دال يرادة الصوماليين حدبا محاكمي ده هاور بحينة دي أي كجيديين حلبان ندا إيا سيدو كله جاليد الصومالي ده إي ودن كفيلان خيارتا شرفت لهم السلامتي نمان مرلا بعضو حد الله هاي برامج كمسيو شاقي شن إيوتوانكا عما 15 مي مالين تلال يرادة يا الله وطرق قلان مركو حيطة فاصيلة كدال بل لقشي كدورا دال يرادة سيدو كرا وما السلامتي لالي مركا مختي لكم الله من عيو وما سنتين dadka ka soo qayb galay xafladan maanta loo sameeyay maalintii la aasaasay ururkii gobolnimada doonka Soomaaliyeed ugu horeeya oo ahaa xisbiga SYL 1943-dii dhalinyaradii ururka aasaastay waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto إلهي جنة الفردوس هكو مرابيو آمين وعا عن حدي أي مانتا للجوغي لهاي عيلي ونما لهاي أولا يروح المانتا يسوقن نمت إنا إنو كهذا لنو تاريخ دي مانينتي دان يرادة أرركة إسوائل وحا لججوغا إمنكا كوية تدباتا سندو حل لغاسي وحي نقران كرنا إن صوماليا oo ku jiray gacanta gumeysiga wuxuu u kala qaybsanaa Soomaalidu ama dhulka Soomaalidu degta waxay u kala qaybsanaayeen shan qaybood oo waxa kala qaybsaday gumeystihii dalka ku soo duulay iyo Afrika dhamaanteed gabdho Soomaaliyeed oo daadooda ay yar tahay isla markaana ku dhashay waddanka Finland ayaa fariin waxay u dirayaan xilibanada Soomaaliyeed iyo kuwa haatan martida u ah reer Finland waxana warbixinada gabdhahaasi kamid aha sidatan Gabriel oo kuma hadsantii sanoogu imaaday maasha maanta waxa rabnaa inaan iga gaarsiino fariin gabdhaha dhan oo ku imaa ku dhashay Finland oo ku barbaaray waxaan idhaahay waxa rabnaa inaan idhaahno sa inspiration kana si said wili ma arkin Gabriel noo siya ani ahaanteyga waxa waa Soomaali aan wa ugu naxa lahayd wax barto jaamac soo baa laakiin waxa ani iga cabsiinoy Soomaali waxa waa waxa hadda ka socdo iyo hadda dhaw waxa ka maqla waxa ka dhacay in gabadha oo jaamac ka baxday la dilay waxa dadka gabadhiina marka munaasabadan aad ka u qiimaha badan la waxay mudan tahay in la weyneeyo umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxa uga diray hanbal iyo waxaan leeyahay SYL waxay ahaayeen gobolnimadoonkii nimanka u soo dhintay u soo dhibaatooday oo Soomaaliya gobolnimada ay heshay lixdankii nimanka soo hooyay waay waxaan rabaa oo kaliya inaan idin sheego inaan kala soo qayb galay shir maxay barnaamijkan loo dabaal degayo SYL SYL maaha wax fudud dadbaa dhiiggooda u soo cabay dhalinyaro yar oo is aruursatay oo cid maxay darsatay aysan jirin bay ahaayeen oo hata taariikhda Soomaaliya markii la sii raacay ma aheyn ragga oo kaliya 13 dhalinyaro oo nimanka ah oo kaliya maahan yaana la hilmaamin dumarkii dhiiggooda iyo dhaqankooda u soo cabay dahabkooda u gelin jiray aan ka hari jirin nimankii maxay u soo hargamay meesha ay maraan bay la mari jireen sida ay wax ugu kariyaan ay u badbaadeen xildhibaanadan khaas maqlaysay waxa ay raadinayaan inay wadanka ugu soo dhaweyn doona fariin baan u dhaafay xildhibaanadeena fariinteena waxay ahayd isbeddel waad sameyn kartaan naftiina aamina ilaahayna ku kalsoonaada dalkeena isbeddel buu u baahan yahay run ah iyagana fariin bay u dhaafay waliba khaasatan dhalinyaradeena in dalkii iyo dadkii uu sugayo isbeddelna la wada sameyn karo SYL darajiyo wana hagbatu shoodatal إن عندي برهانة تاريخه دمنيعن ترى يستاهل لدقا عليك دمته نطاهن munaasabadan oo ahayd munaasabad lagu weyneeyay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliya ee ururkii SYL kuwaas oo ahaa 13 dhalinyaro ah isla markaana ay suurtageliyeen in Soomaaliya ay noqoto wadan xor ah
وحنا جاليدا سوماليدا اي فيلان اي آد وفرح سينجين كاقيب قادة شدا حفلة داني حلبانة دا سوماليات ايقو مرتدا اوها ودن كفيلان ياسيدا يوسو اقاسمين اوركا دالنيرادا كنفا وانا مركي اقوه الرئيسي وايسو قاران حلبانة كسعودة برلبان كسوماليا ودن كفيلان محمد بشير او محمد تلافيشن كعالمي قاي سومالي جنال حلسينكي فيلان.